madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ayaa markii ugu horeysay la kulmay oo soo dhaweeyay madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo hore u diidanaa doorashadiisa. Xaaf ayaa hor u sheegay inuu yahay madaxweynaha Galmudug ha yeeshee xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ayaa ugu tagay galkacyo isla markaana ku guuleystay inay soo keenaan isaga iyo madaxweyne Qorqor iyo ku xigeenkiisaba. Madaxweyne Xaaf ayaa loo soo jeediyay inuu tanaasul sameeyo isla markaana danta Galmudug lagu hilmaamo khilaafyadii hore loo soo maray ee kala qaybiyey saamilayda Galmudug. Waxaa la filayaa inay kulan gaar ah wada yeeshaan Qorqor iyo Xaaf isla markaana ay si wada jir ah ula hadlaan saxaafadda. Madaxweyne Qorqor ayaa doonaya in Cali Masaarkiisa uu ka soo qayb geliyo dhammaanba dhinacyadii doorashadiisa ka hor yimi. Waa Maxamed Andar, Badda Cas 24.